gudoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir ayaa maanta kormeer waxay ku tageen warta siigaalay degmada hodan halkaas ay barakacyaal badan ay ku sugan yihiin kormeerkan ayaa ahaa mid ay mas'uuliyiintu ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee ku nool yihiin dadka danta yar ee ku nool warta siigaalay kormeerka kadib gudoomiyaha degmada hodan iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir ayaa baco waxay u qaybiyeen barakacyaasha ku noolaa warta siigaalay si ay uga gabaadaan roobabka dayrta ee ka curtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba ugu horeyn waxaa kormeerka kadib xarunta degmada Hodan saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha degmada Cali Axmed Faarax, kaasi oo ka warbaxshay ujeedka socdaalkooda iyo waxa ka gudoomiyahan kaga qorshaysan saameynta roobka ku yeeshay caasimada dalka. Waxaan u gurmannay ilaa saddex habeen ayaan taagnayn, gurmad kala duwan aan sameynay, waa uga mahadcelinaa maamulka degmada Hodan oo isku duuban iyo maamulka gobolka Banaadir oo mar walba garabka naga taagan. Runtii duruufahaas adag ee lagu shaqeynayo ayaa waxay keenayaan in la iskaashado. Mar haddii la iskaashaday ee biyihii la dhuuqa, ee meesha wax ka dhacaan gurmad lagu tagaa, ee ummaddii loo tagaa, ee la hor joogo, ee wixii la helay la geynaa, maanta sidaad gubjo ka haydeenba waxaan geynay baco ay dadkaas si kumeel gaar ah ay uga galaan, kuwo kalena rabnaa inaan ku sii darno. Sidaas oo kale waxaan aragnay aafooyinka iyo dhibaatooyinka iyo meelaha halista ah, waxaa noo ballansan oo noogu dhex jira booyadihii, waxaan geynay cagaftii si meelaha qaar ee xiran dadka isaga gudbaan. Runtii dee waa intaas waa dadaal oo wadada shaqaalaha iyo wadada dabka kasoo degata labadaas wado waxaan rabnaa shirkadaha ku jira iyo meelaha kale biyo fadhiisidkaaba korontada shirkadaha ee baalayaasha shubka ah waxay halis u yihiin inay bulshada inta kasoo dul dhacaan ay aafo badan dhibaato ay ka timaado. Sidaa darteed waxaan rabnaa anoo ka faa'iideysan fursadan uu gudoomiye gobolka nala joogo, gudoomiye kuxigeenka amniga siyaasadda uu nala joogo, inaan uga faa'iideysano inay noo yimaadaan si degdeg si aan isula samayno daraasad. Ma dhici karto hal mar hadduu baalahaas u dhaco aafo badan iyo dhibaato badan uu leeyahay. Dhanka kale gudoomiye kuxigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in ahmiyad gaar ah uu siiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir xaqiiqatan roobabkan markii la saadaaliyay in roob xoog badan uu dalka ka di'i doono, guddi ayuu gudoomiyaha gobolku sameeyey uu gudoomiye u yahay gudoomiyaha howlaha guud. Guddigaasu shaqo fara badan oo xoog badan ay magaalada ka qabteen, waxay har iyo habeen u taagan yihiin jidadka ugu muhiimsan magaalada inay furaan oo biyaha laga qaado, kuwa airportka gara ha noqdeen kuwa kaloo muhiimka ayay waqti ku bixiyaan, har iyo habeen ay taagan yihiin. Laakiin roobka awal maalmihii hore xoogaa waa kala googo'naa. Hadda waxaad ogtihiin saddexdii beriyo lasoo dhaafay habeen iyo maalin waa da'ay, roobkii ugu xoogga badnaayana ka da'ayay xamar saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Marka guddigaasna shaqo weyn ay qabteen gudoomiyaha gobolka Banaadir saakay xafiiskiisa, inkastoo aana aniga joogin oo aan shaqo banaanka ku maqnaa, haddana waxaan ogahay wax allaale iyo wixii bullaacad ka shaqayn jiray iyo wixii yaqaanay biyomareennadu meesha ahaa jireen iyo wixii yaqaanay biyaba ka shaqayn jiray, hadday injineerra yihiin iyo hadday dad kaloo farsamo yaqaanaa yihiin, intaba xafiiskiisa ayuu maaragtay ku qaabilay oo uu kula kulmay isaga oo maaragtay kala tashanaya sida ugu habboon oo haddana roobkan socda wax looga qaban karo, mustaqbalka dhowna wax looga qaban karo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa meelihii biyo mareennada ahaa waa dadaa dhistay. Waxaa qasab ah marka maamulka gobolka Banaadir hadda kadib inuu tillaabooyin xoog badan uu qaado si biyahanu waqtiyada soo socda aysa sidaan u sii noqon. Ayaa Nuur Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afargeys.